أقسمها هيدا ياسمين فونديشن أمباسطور محمد علي نور أميريكو أيا حالي وحا أولا أفري عرورتا لغو حنانيو حرونتا ماما أغاسو إساقو نصيدو كلاهل كاس كولتو كذي سلادي مغرب مامول كيو أرديدا أنتم أعداء فألف بين قلوبكم سما فلا علي أميريكو إساقو أفولينيا بلانقات كيو هوري أسميي لعكتا كسو حروتا بوغ دنجيري in uu ku qaban doono howlo samafal oo uu ku kaalmayn doono dadka u baahan daryeel aadanimo ayaa danjiraha afurka kadib maamulka xarunta maama ugaaso ku wareejay jeeg ay lacag ku qoran tahay si afur loogu sameeyo caruurtaas inta lagu jiro bisha barakeysan ee ramadaan siraad maxamed nuur maamulaha xarunta maama ugaaso foundation ayaa u mahad celisay hay'adda yasmin foundation iyo samafal cali americo الحمد لله عاوة هبين كلو فرحد الحمد لله وحان جوغنا سنتر كيان امام اوغاس ريبليتيشن سنتر انيقي المهيقة عاوة ادا وفرح سنة هاي وحان صوب وقضو نو امادي محيط اس اسها ياسمين فاونديشن محمد علي نور امريكا مباشتور سور دوو بيت بيتك سنتر كسنتر كايقواي وا اوقت هاي وا اوقنا هاي مركو قوه الرئيس ما اهان agaasimaha hay'adda Yasmin Foundation Cali Americo ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in uu la afuro isagoona sheegay in hay'addiisu ay caruurtan mar waliba garab istaagi doonto. Waxaa caawa sharaf ii ah inaan aan joogo xarunta maama ugaaso walaashay nooceeg badix taagan tahay waa maanta sa arkayseen aan la afurnay la dukanay salaadii maqribka ahayd alla naga aqbalo haddana la casheenay weli ilmaha weli waa sii casheenayaan. aan aad ugu faraxsanahay markastana aan ku bogaadinayo walaashay maama ugaaso inay mataqaana jood weyn gelisay ay taageertay ilmaha meesha ku hayso ilmaha markaa la sheekaystay aad u faraxsan yihiin maalmood markaa imaadeen maantana waxaa ka muuqday isbeddel weyn oo mataqaana naftooda iyo korkooda iyo hadalkooda iga xataa iga sheekeeyeen inay u faraxsan yihiin marka anoo wakiil ka ah hay-adda Yasmin Foundation taageernana mataqaana ururadan oo kale iyo ilmaha mataqaana u baahan kaalmada waxaa caawa sharifa inaan walaashay aan ku wareejin doono jeeg aan u sido hay-adda Yasmin Foundation kaasoo aan badneyn laakiin naqan doono mid mataqaana ay ku kabsan doonto xaruntan ilmahan ay ku hayso haddu la yiraahdo xaruntan oo leh jiif iyo waxbarasho ayaa waxaa hadda si mutadawacnimo ah loogu hayaa caruur fara badan oo daruufaha dagaalada iyo daryeel la'aan ay gurya la'aan dhigeen kuwaasoo u jallecay isticmaalka maanduuriyaha balse xarunta maama ugaaso ayaa u guntatay in ay daryeesho qoraaga buugga danjire samafale maxamed cali nuur americo oo si weyn loogu yaqaano deegaanada soomaalida waxa uu qayb lixaadleh ka qaadanayaa sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen dad kala duwan oo soomaaliyeed gaar ahaan caruurta agoonta iyo kuwa baahiyaha gaarka a qaba isagoona 7-20kii janaayo ee sannadkan oo isla xaruntan soo kormeeray isagoo u kuurgelayay waxbarashada caruurtan wuxuuna sidoo kale cali americo lii caato kala qayb qaatay dadka masaakiinta ee lagu afurinayo waddooyinka magaalada muqdisho dadka yaqaana samafale cali americo ayaa ku sifeeyey howlkar madaala ah oo xilli adag soo shaqeeyey cabdiwaxiid cabdulaahi daahir warbaahinta dalsan muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta